بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين إلا عدوان على الظالمين. المقاعي هو أبوان حسن عبد يعقوب. وعن ساكي هل كان كسوس وبوضي دلتشر يبالا صحافة دا مركور ويدي مهدعين يا سيدة عدوش غير سا شعب كينا وحان كروه همبليو أدريا شغاقة دي كدعبي سنجتشبيه odayaashi ismadi madaxweyne ku xigeenki dadkii arintaas u gurmaday oo xaba joojinta ka sameeyay oo ciidankii kala raray oo hawsha dhex galay waxa uu hanbaliyeenaya boqolkiiba boqol baa uu hanbaliyeenaya haddii hawshoodii been ahayd. Marka labaad waxaan la hadlayaa shacabka halkaa dega. Shacabka halkaa dega garow way wada degan yihiin. Waxay wada degan yihiin boosaaso. Waxay wada degan yihiin inta dooxada ah iyo inta lagu dagaalamayo. Wax dagaalka sababay oo idinka inaad ku dhimataan. Inaad idinku ku dhimataan dagaalka. Inaad dagaalka ku dhimataan. Wax sababi kara ma jiraan. Kii ku dhintaa waa khaatir iyo maqtuul. Cadaabka dhexdiisa isku salaamaan baan. Waxa la yidhi dagaalka midda labaad aan idiin sheegaya waxa weeye dagaalka maanta socda. Nin baa adduunkiisa la biinaya. Adduunkiisa marka la biiyo oo geela laga dhaco oo curadka laga dilo aakhiradiisu ku daraya isaga aakhiradiisu ku daraya waa uu kacayaa col buu humayaa col buu isu duwayaa agoon meel joogta. Iyo dad aan waxba u geysan oo masaakiina buu dhacaya dhiiggoodana gelaya waxa weeye isagu aakhiradiisii buu ku daray isagana adduunkiisii baa la baashay waa aakhirii adduunbaseeg waxa aad meesha ka gasheen waxaan idin leeyahay arrintaas iyaydu ku soo laaban shaydaankii dabkaa shiday markii hore meeshiisii buu taagan yahay laakiin ka cawdu bilaysataa baa la rabaa oo aad ka hadashaan oo aad dareentaan waxa meesha ka jira. Qodobka saddexaad waxaan la hadlayaa reer Puntland. Reer Puntland waa hurudaan baan idin leeyahay. Waad hurudaan baan idin leeyahay. Waxa weeye waqooyi iyo koonfur labaduba jiritaanka Puntland bay soo weerareen. Boosaaso wixii ka dhacay waa ogeydeen. Sangajabiyo wixii ka dhacayna bay waqooyi baa laga wadi. Haddana wali waqooyi waa wada. Waxaa hadlay Muuse Biixi. Wuxuu yiri Puntland baa shacabka iyagii laynaysa ayagana dhaawacoodii baanu haynaa buu yiri. Puntland kama jawaabin. Wasiiradeedu kama jawaabin. Warfaafinteedu kama hadlin. Waxay la aamustay ma garanayno. Soomaalilandna shacabkaa dagaalamayay calan saa ugu dhex waday. Calan bay saa ugu dhex waday boocana ka taag sagajabiya ka taag calan bay ka dhex wadaa ciidankoodiina waa soconaya. Dadkan dad loo gooraaftama iyo dad Muuse Biixi kursi ku raadsada ma ahaan jirin waa wax la yaab leh. Waqooyina kursi buuna ku raadinaya oo Muuse Biixi baa kursiina ku raadinaya. Koonfurina kursi bay ku raadinaysaa dagaalka boosaasood. Bal reer Puntland oo arrintaasi hadday idiin muuqan ha idiin muuqataan leh. Doorashada hadda la sheegayo anigu Puntland say doorasho u gashaba garan bayo see bay doorasho u gashaa. Laba dagaal baa ku furan. Laba dagaal oo toos ah ku furan oo aan lahayn wax xishooda iyo wax naxariisa midna aan lahayn baa ku furan. Kow Puntland jiritaankeedu waa muqadas. Dadkii soo dhistay dadkii u soo halgamay dadkii dhibaatada u soo maray saasuu indhaha ugu soo jeedaa u jeedaa haddii waxa weeye hawshu wuxuu yiri hanti wadaag dhisani waa inuu nabadda dhowraayo waa inuu dhammaantiis khalqiga sharaf ku dhahaabi dhiig daata iyo waa ku ceebdhac iyo duulaan hanti wadaagga aad dhala rugtay iyo waxaad dhabaaqayso iyo kuwii dhaliyay qaarkood hadduu kugu dhowaanayo ayaan weliba kala dhicinahayna kuguna dhowrahayo dhuhaynta noo muuqata iyo dhabarka sii jeeda
Somali dhegta iyo dhaayaha u furan. Hadda waa reer Puntland dhegta iyo dhaayaha u furan. Waa niman dhalaan iyo nin weyn aan taradu dhaafayn. Hadday isla dharasto xaajadu waxba noo dhameystiran. Waxa weeye arrinta koonfur ay la soo weerar qaaday oo kursiga shacabka dhiiggiisa lagu doonayo. Iyo arrinta waqooyigu wado kursiga shacabka dhiigga shacabka kursiga lagu raadinayo. Reer Puntland ha arkeen. Hana isweydiyeen dadkuna waxa weeye jiritaankiisa iyo umadnimadiisa iyo xuduudiisa marka la hunguriyeeyo waxa weeye waa dhiiqaad baaliyada arintan waa dhiiqaad arintan dad la dhiiqaadana ma ahayn inagu oo dad la dhiiqaadi karo ma ahayn dawladii kacaanka Soomaaliya in la dhiiqaado ka diidni oo in si fooxun loola dagaalamo aan ka diidni oo Ingiriis baa ka diidni oo Talyaani baa ka diidni in marka waxa weeye niman maamul haysta ayna dhiig qaadaan ma yeelayno koofur dagaalka ay ka wado boosaaso shacabka boosaasood waxa leeyahay nabadgelyadiina iyo xasiloonidiina iyo ehelnimadiina soo cushada waxa koofur ka socdana waa ka dhex bilaabatay iska joojiya haddii maamulkiinadu deeq waayo waa ninkii yiri caana inta iska daajay haanta caanaha iga daadi geelashaas aan ku soo baryayaay waxa aad haysataan wax haystaa ma jiraan caanaha iska daadinina muuse biixina waxaan leeyahay haddaad daandaansi aan kursi ku doonaysid kursi ku helimaysid waxa yaroo kuu harayna shacabka Soomaaliland iyo shacabka Puntland labaduba indhaha ay u hayaan haddii maamulkaagu uu raali kaaga yahay wabillaahi tawfiiq Bisharo macmiil adeega account account ee bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyay in bangiyada ay baa wadaagta yihiin bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Djibouti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala bangiga Salaam si bilaash ah hadaba si aad u fahantid qaabka loo adeegsado account account adigoo isticmaalaya telefoonka Golis fadlan raac tallaabooyinka soo socda ugu horeyn ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank Doro lambar 5 oo ah account to account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta ee lacagta waxaa ku soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqon lambar 5 oo ah account to account kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account geli 8 lambar ee farriinta kugu soo dhacaysa ambalye macmiil waxa ku guuleysatay lacag wareejinta waxaana ku fududeeyay bangiga Salaam